qoraa Soomaaliyeed oo horay uga soo howlgalay arrimaha diblomaasiyadda danjirna ka soo noqday safaaradda Soomaaliya ee Kenya kana shaqeeya arrimaha samafalka ayaa buugiisan ku soo bandhigay macluumaad kala duwan oo ku saabsan waayihiisa diblomaasiyadda iyo waxyaabaha kale ee quseeya bulshada. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigay daahfurka buugga danjire ee uu qoray ambaasador Maxamed Cali Nuur Ameeriko oo ka dhacday guriga Samo ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda, wasiirro, aqoonyahanno, siyaasiyiin, haween dhalinyaro, bahda qarinleyda, guddoomiyaha degmada Kaaraan, taliyaha ciidamada booliska, mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada Soomaaliya iyo marti sharaf kale. ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadashay Najmo Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka midowga qorayaasha Soomaaliyeed. runtii barnaamijkan waa barnaamij ama bandhigana waa bandhig ahmiyad gooni leh. Marka qof khibradeeda leh uu qoro wixii uu khibradda u lahaa iyo waayo aragnimada waxa uu u lahaa inuu kaydiyo, waa wax runtii bogaadin mudan oo runtii mudan in maxaan ku dhahdaa la garab istaago. Midowga qorayaasha waxay garab taagan yihiin qof kasta oo dalkan iyo dadkan u kaydiya dhaxal. Sidoo kale waxaa munaasabadda bandhiga buuggan ka hadlay Professor Xasan Sheekh iyo Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid oo dhiirrigeliyey qoraaga buugga Ambassador Maxamed Cali Nuur Ameeriko. Waxaa fiicnaa lahayd, waxtarna noqon lahayd qaar badanoo inaga mida inaan wax qorno oo aan qorno wax macnaha aan qorno si dadku ay u ogaadaan qof kasta wuxuu yahay. Who is who? Waman anta ayuha rajul? ومن أنت أي رجل؟ هل أنت فقط تأكل وتشرب أم حياتك تعني شيء أم ما؟ ما لو شاهدوا معنا ما لذا؟ مركلة وكبو غادينا يا أمباسدر فرحالي الشرفة إيتهاي إلهي وحان ويديسنا يا سبحانه إن عقلك الصومالي ده إنتو صون نغضو إن لقفة إذا استخبرت دالي أو زارن دو أي كافة إيدو سيدة الدلال عصوبة صفارة دلال غفوري دوني كوها دنو جوغو وأنا إسكنتو سنين با لو ترحان بحي إن شاء الله. agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xaashi iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Professor Qalluucu oo ka hadlay xafladda daahfurka buugga danjire ayaa bogaadiyay danjire Ameeriko. Dhulkii waqtiga badan gacanta ugu jiray shisheeyaha maanta ayuu soo galay gacanta dalkeenna Soomaaliyeed. Waxaa maanta ka babanaya calankeenna buluugga ah ee cawaale. Maalintii annagoo aad u xamaasadeysan aanu booqanay dhulkeenii oo gacanteena ku soo laabtay, waxaanu qaadaynay heesta astaanta waa calankeena, qoleba calankeedu waa cayn, innaga keenu waa cirko kale. Maanta qof yar iyo qof weyn, qofkii Soomaaliya marka uu booqdo xaafadda Westland ee Nairobi oo uu jaleeco calankiisii oo ka babanaya safaaradda iyo dhismaha aynu innagu leenahay, waxa uu ogaanayaa in ay halkaas ku taalo meel uu u irkado iyo dhul ay Soomaali leedahay. Haddii naftiisa ama maalkiisa ay khatar gasho, waxa uu ogyahay inuu ku badbaadayo dhulkaas oo ah dhulka Soomaaliyeed ee innagu aan iska leenahay. Waa safaaradeennii uu ambaasadorku halgamay u duceeyo keliya aan ugu mahadcelin in ii cabaal celiyey inuu intaas Soomaali u qabto. Marka hortiina nagu duceynaya barwaaqo Allah ku siiyo, horumarna Allah ku gaarsiiyo. Kharashka lacageed ee ka soo xarooda buugga danjire ee uu ambaasador Ameeriko qoray ayuu u hibeeyey hay-adda Yasmin Foundation oo gacanta ku hayso iskuullo ay wax ku bartaan caruur agoona kuwa maqalka iyo aragga naafaka iyo kuwa danta yar, iyagoona u mahadceliyey ambaasadorka. Magacayga waxa la yiraahdaa Cabdiwahaab. Magaca aabbahayna waxa la yiraahdaa Shire. Ambaasador Maxamed Cali Ameeriko waa na caawiyey, aadna u mahadsan yahay, sidaas ayuu leeyahay. Waa mahadsantihin dhawaantiin soo dhawaada, aduu yiri dhammaantiin waa idin salaamay. Magaceedu Dhuul Axmed ayaa magaceeda la yiraahdaa. dhammaantiin waa mahadsantihin ambaasadorka si fiican ayuu noo caawiyey, sidaas ayaa leedahay. Maxamed Cali Nuur Ameeriko ayaa munaasabadda daahfurka buuggan uu ku soo bandhigay Muqdisho sheegay in buuggan ku qoray daraasado fara badan, kuwaasoo uu ka sameeyey taariikh nololeedkiisa, waayihiisa diblomaasiyadda, socdaalkiisa nabadda iyo waxyaabo kale, uuna ku howlanaa muddo 3 sannadooda. Qoraaga buuggan loogu magacdaray danjire ambaasador Maxamed Cali Nuur Ameeriko ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey arrimaha uu buuggiisa diiradda ku saaray. Buugga wuxuu ka hadlayaa noloshayda, wuxuu ka hadlaa waalidkay,
aan kulli ku wareejiyo hay-adda Yasmin Foundation. Hay-addaas waxay qabatay waa la sheegay, insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inaan sii badino, sii kordhino. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo macallimiintii, ardadii halkan soo istaagtay oo iyadoo habeen ay tahay oo iyadoo weliba dadka ma taqaana baahida gaar qaba ay yihiin inay caawi yimaadaan, aad ay u mahadsan yihiin. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsam, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.